wasiirka wasaaradda caafimaadka soomaaliya dhaktar fawzi abibakar nuur oo ka warbixinaysay magwarbixinta maalinlaha ee covid-19 ee dalka soomaaliya ayaa sheegtay in 24 saac ee lasoo dhaafay ay soo kordheen 84 xaaladood oo cusub, iyadoo maamulka koonfur galbeed laga xaqiijiyey xaaladihii ugu horreeyey ee coronavirus. Waxaa waaye 48 xaaladood, waxaa lab ah 31, waxaa dhadig ah 7. xaaladda soo kordhay goobaha ay kala joogaan waxaa waaye Banaadir oo ah 41, Jubbaland oo ah 3, iyo South West oo ah 4. kiisaskii ugu horreeyay ayaa maanta laga xaqiijiyey Koonfur Galbeed, taasoo ka dhigan in dhammaan dowlad goboleedyada dalka uu ka jiro cudurkan viruskan kuna faafay guud ahaan dalka. Da'da dadka laga helay waxay u badan yihiin 20 ilaa 39 jir, waxayna ka yihiin 65% dadka laga helay. Tirada guud ee dadka laga helay guud ahaan waddanka waxay gaaraysaa 528. 24 saaca u dambeeyay, Allah u naxariistay, waxaa dhintay 2. tirada guud ee dhimashada waxay isugu tegaysaa 28 qofood, waxaa ka bogsatay 5 qofood 24 saac ee ugu dambeeyay. Tirada guud ee bogsashada waxay gaaraysaa 19. waxaa soo kordhay xaaladahan cusub ee Koonfur Galbeed, Jubbaland waa ka jiray, Somaliland sidoo kale, Puntland waa ka jiray. Sidaan sheegnay, guud ahaan waddanka meel walba maamul goboleedka waxaa laga helay xaalad ama ka badan oo ah coronavirus. ugu dambeyntii wasiirka wasaaradda caafimaadka ee Soomaaliya dhaktar fawzi abibakar nuur ayaa bulshada ku baraarujisay inay ku dadaalaan fayadhowrka caafimaad qabkooga iyo sidii looga hortagi lahaa cudurka safmarka coronavirus, raacaana fariimaha wasaaradda caafimaadka ee dalka Soomaaliya. Inaan ku dadaalno mar walba, aanan ka daalin inaan sheegno in la kala fogaado meelaha ciriiriga aan la tegin, dadka waayeelada ah, xanuunada kroonika qaba in mar walba laga fekero oo aanan loo dhowaanin qof xanuunsan iyo qof looga shaki qabo, in gacmaha mar walba saabuun lagu dhaqdo iyo alcohol disinfectant ah si nadaafada kor loogu qaado, in haddii qofka calaamadihii ay takhaatiirta sheegeen laga wacyigelinayay mar walba, uu qofka dareemo inuu qofka wacdo telefoonada loogu talagalay, uu weydisto waano iyo warcelin. Qofka xanuunka markuu isku dareemo waa inuu tegi karaa goobta ugu dhow rug caafimaad. Waxaan mar walba ku celcelinaynaa in dadka gurigooda ay ku cibaadaystaan, in meelaha ciriiriga la iska dhaafo, sababta oo ah cudurka waxyaalaha uu ku fidaayo waxa waa isdhexgalka iyo isu dhowaanshada, isasalaamidda, ismaxabaynta. Waxaa laga yaabaa qof aad u malaynaysid in uusan viruska qabin, uu korkiisa ku jira viruska uuna gudbin karo. Dadka waayeelada iyo dadka xanuunada raaga qaba waa in il gooni ah lagu fiiriya, in maaragta caruurta bannaanka laga celiyaa, guryaha lagu celiyaa, iskuulladii waa xiran yihiin, xafiisyadii waa xiran yihiin. Dowladda waxay ugu talagashay inay xanaano gaara siiso dadka guryahooda lagu celiyo si cudurkan uusan u fidin. Cudurkan waa cudur fididiisa aad u sahlan yahay, nooga wada baahan bulshada qaybaheed oo dhan in ay mar walba ka taxadaraan oo maaragta si kastoo loo xakamayn kara loo xakameeyo. Waa ku celinaynaa. Dowladda naga waaweyn, naga tiknoolajiya badan, naga dhaqaale badan ayaa runtii aad uga baaba'ay. Annaga waxaan nahay dowlad soo koraysa curdan ka soo baxday dhibaato dheer, caafimaad ahaan health sector-keeda uu weli soo kabanayo, meel dheer ka soo dhaqaaqay. Waajib ayay nagu tahay mar walba in laga fekero naftaada, inaad ka fekertid qofka, familkaada iyo bulshada kale. Waajibna wada saaran waa, walaalayaalow, aan ku dadaalno, ha la cibaadaysto, laakiin si cudurkan loo xakameeyo, guryaha lagu cibaadaysto, Ilaahay ha loo dhowaado. Ilaahay waxaan ka baryaynaa cudurkan inuu dhibkiisa na mariyo islaamka oo dhan iyo qof walba. Cabdi Maxamed Jaamacir Guje, xarunta warqabadka telefishinka Sahan, Hargeysa.